runtii de isla xisaabtanka u dhexeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda. Golaha wakiiladu waajibaadkiisa iyo awoodihiisa ay ka mid tahay inuu maaragtay xukuumadda la xisaabtamo. Waxaanu inta badan la xisaabtamaa laba hab, sida ku cad marka qodobka 13 ee maaragtay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Qaabka kooda waxa weeyaan in mas-uulka ka tirsan xukuumadda in looga yeedho goolweynaha ama maaragtay aqalka baarlamaanka, in aqalka maaragtay wakiilada in looga yeedho, dadna su-aalo lagu weydiiyo khuseeyo shaqadiisa. Qaabka way ula xisaabtamaan. Qaab kale ula xisaabtamaana waxa weeyaan guddidu ku kooban yahay golaha wakiiladu inay markaa iyaguna awood u leeyihiin inay gaar ugu yeedhan karaan kulmi mas-uulka ay u baahdaan. Waxaana arintaas sacad u sheegayaa qodobka 13-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan faqradihiisa 6-7. Marka runtii waa arrin fiican oo aan soo dhaweynayno weye. Guddiyada marka la eego oo weliba dee guddida ugu cadcad golaha wakiilada xagga isla xisaabtanka waa guddida lagu magacaabo guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Laakiin qaabka la xisaabtanka u dhaco inta badan labada dhinacba waxaa jira khaladaad iyo daldalolooyin inta badan dhaca. Marka daldalolooyinkaasi waxay ka yimaadaan saddex meelood bay ka yimaadaan. Meesha kooda waxa weeyaan sida ku cad dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 13-aad faqradiisa 2-aad oo sacad waxay u tilmaamaysaa in awoodaha golaha wakiiladu leeyahay ay ka mid tahay inay ka doodaan, ansixiyaan, haddii ay xataa marka qaarkood ku celin karaan barnaamijka xukuumadda ay soo gudbisay. Marka golaha wakiilada marka kooda waxaa laga rabay in ay barnaamijkii xukuumadda dee loo soo gudbiyo. Haddii loo soo gudbo inay dowladda dhexe ugula xidhaanayaan barnaamijkiina soo gudbiya. Marka xildhibaanada waxaan u soo jeedanaa marka hore iyo xukuumaddaba in barnaamijkii lagula xisaabtami lahaa xukuumadda waxqabadkeedii qaabka xukuumaddu shaqaysay, qaabka waxuu qabanaysay qorshayaasheeda maalinta iyo 30 bisha ugu horreysay 6-3 bilood qoranba in marka hore uu diyaar ahaado. Marka taasi ma jirto. Marka taasi runtii waa daldalooyin muuqata, waana dastuur jebin weeye, maadaama sidii dastuurku sheegaan ilaa hadda xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland aan wax barnaamij oo xukuumadda dhexe leedahay oo barnaamijka la geeyaan jirin. Qodobka 2-aad waxa weeyaan ama daldalooyinka 2-aad ee soo baxaya waxa weeyaan ee muuqda waxa weeyaan waxaan jirin xeerkii isla xisaabtanka xukuumadda iyo baarlamaanka ayaan isaguna jirin. Runtii xeerkaas waxa weeyaan waa xeerka sheegaya haddii tusaale ahaan mas-uul dowladda marka loo yeedho hadduu guddidii baarlamaanka ka tirsanaa yeedhay ama aqalka weynihiiba uu diido, dee runtii waa dembi oo waa dastuur jabin oo waxay ka dhigan tahay dastuurkii iyo dee laga dul tallaabsaday. Marka mas-uulka wixii qaban lahaa dee xeerka ayaa caddayn lahaa. Marka runtii markan labada dhinacba aynu eegno oo si dhexdhexaadnimaa ku eegno qolada guddida golaha wakiilada ka socota waxay deliishanayeen ama ay dee cuskanayeen xeerka loo yaqaano xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer number 71/2015. Gaar ahaan waxay cuskanayeen qodobka 88 faqradiisa 2-aad oo runtii si cad uga mamnuucaysa madaxda hay-adaha dowladdu inay markaa arrimaha siyaasadda ay la ku yeeshaan. Madaxda hay-adaha dowladdu iyaguna waxay ku doodeen inay cuskanayeen markaad eegto xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022. Marka waxay cuskanayeen qodobka 4-aad oo ka hadlaya xadka adeegsiga xeerka oo qodobkaas wuxuu ka waramaya xeerkan yaa lagu dabaqayaa yaa si aan lagu dabaqaynin. Marka xeerka markaad akhrido gaar ahaan qodobka 4-aad faqradiisa 7-aad waxa uu sheegayaa inaan madaxda hay-adaha dowladdu aanay ka tirsanayn shaqaalaha dowladda. Marka dhammaan madaxda hay-adda dowladdu waxay xaq u leeyihiin ama inay shaqaale noqdaan oo xuquuqda shaqaalenimo helaan ama inay siyaasi noqdaan oo xaqa siyaasinimo helaan. Marka waxaad moodaa xeerkaasi inuu diiday xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu diiday inay shaqaale yihiin oo aanay xuquuqda shaqaale lahayn. Xeerka kale 71 kala xadintuna waxa uu diiday inay siyaasadda galaan. Marka labadii xeer sidee loo kala horumarinaya waa meesha taalla. Labada xeer sida loo kala horumarinayo waxaa caddaynaya qodobka 4-aad xeerka shaqaalaha dowladda. Qodobkaasi waxa uu sheegayaa xeer kasta oo dhaqangala ama qaanuun kasta ama wareegto madaxweyne ama xeer nidaamiye kasta oo ka hor yimaada qodobada ku qoran xeerka hay-adda shaqaalaha waxaa la horumarinayaa xeerka shaqaalaha dowladda la horumarinaya.
marka xeerkan 71 iyo xeerka hay'adda shaqaalaha 97 marka labada qodob ay neegno waxaan horumarinaa xeerka hay'adda shaqaalaha dowladan horumarinaa xeerkan sheegay isagu leeyahay mudnaanta uu leeyahay marka xeerka si fiican wuxuu cadeynayaa nimankaasi in ay yihiin siyaasiyiin oo xaqi siyaasiyiinnimo ay leeyihiin sida ay ku yimaadaan ofiska inuu ognaho waxay ku yimaadaan habkii qofka siyaasiga uu ku iman jiray oo intaba dadka siyaasiyiinta xafiiska waxay ku yimaadaan magacaabis ama markaas degreeto madaxweynaha inta badan lagu magacaaba dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.